taas waxa suurtageliyay ama suurtagelisay waxa la yiraahdo amaanada oo ah shayga ugu horeeya oo aan ka baran karno ganacsatada. Amaanada ayaa ah furaha dowladnimada dhabta. Amaanada ayaa ah ganacsi kobac leh. Amaanada ayaa keenta dal mustaqbal leh. Sanadkii aan soo dhaafnay ee 2017-ka, ganacsatada Soomaaliyeed waxay bixiyeen canshuurtii ugu badneed ee dowladdu soo ururiso ku dhowaad 30 sano la soo dhaafay. Sanadka 2018-kana waxaan aaminsanahay markuu dhammaado, haddii Ilaahay yiraahdo, isna inuu noqon doono sanad canshuurta ganacsatada ay bixiyeen ay kasii badan tahay sanadkii 2017-ka. In dakhliga dowladdu ay kor u kacdo waxay dhalisay in mushaarooyinka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda la bixiyo.